ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in ay soo hafjareen xisadii ka taagnayd deegaanka hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wariyaha Cabdullaahi Warsame Roble ayaa warkaan inoo faahfaahinaya. Waxaa maanta heshiis soo dhaca laga gaaray xisadii sababtay dhimashada 4 ruux oo 12kii bishan ka dhacday deegaanka Turbi ee dowladka degmada Balanbal. Heshiiskan oo si wada jir ah ay uga shaqeeyeen gudiga xasilinta, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybta 12aad iyo talisyada ciidamada Nisa iyo Galmudug, ugaasiyada odayaasha dhaqanka labada dhinac, culimada diinka iyo bulshooyinka kala yimid magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ayaa waxa ka soo baxay qodobo dhowr ah. Waxaana halkaasii ka akhriyay qodobadan Cali Cabdi Wardheere iyo Axmed Caafi oo ka mid ah gudiga xasilinta deegaanadan. Intaas waxaan raacinaynaa maadaama laga ballamay shirki xilliga uu dhacayo lana madaleeyay, birina ay tahay in la kala diro maleysiyaadkii iska soo horjeeday. Inta u dhaxaysa 12kaas bari yaan loo qaadanin nabadeynta inay dhammaatay oo meeshii lagu kala tagay. Ciidamada amnigu waxay faran yihiin oo ay ka shaqeyn doonaan amnigii sidii ay u joogayaan, dadkii nabadda ka shaqeynayay sidii ay u gaaf wareegayaan oo deegaanka u joogayaan, guddiyadii nabadda ama dowladda federaalka ka socda ama meelo kale ka socdeen sidii ay u joogayaan. Heshiiskaas markii la gaaro waxaa ku xiga qorshe kale oo ah waxa la yiraahdo nabad waarta see deegaankan loogu helaa nabad waarta oo mar dambe aan looga soo gurmirin Muqdisho iyo meelo fogfog ee dadkeeda iyo maamulkeedu ay ku filan yihiin. Taasaa ku xigta oo ayna u baahan waqtigeed u baahan. Markii ay soo baxeen qodobada laga gaaray colaadan, waxaa aqbalay ugaasida labada dhinac oo kale ah, ugaas Axmed Barre Cali Taakuy iyo ugaas Xasan ugaas Maxamed ugaas Nuur. Aan ogeysiinayno dadkii shacabka ahaa oo labada beelood oo dhibaatadu dhex martay, waxaan ogeysiinaynaa meeshaan in habad joojin rasmi ah looga dhawaaqay, in ciidamadii qabiilada oo isu safnaa nin walba gurigiisii nabadgelyaha ku aado qorgiina seena ha geyso, sidaas in go'aan la go'aamiyey. Galabtana guul baa meesha ka muuqata insha allaahu. Aana rajaynayno sida aan hadda gogosha hadda aan ballan qaaday inay noogu dhammaan doonto intii 12kaas maalmood u dhaxaydana. Hadda amniga sidii u joogay maaragtay u dhaxroondaynaya ciidamada waxaan go'aan ku qaadanay milishooyinka dhibka geystay oo dhalinyarada ah oo godadka ku jira meelaha inaan haddii Ilaahay yiraahdo guryahooda u kala dirno. Waxaan go'aaminay oo kale in inta 12kaas maalmood wixii biri ka dambeeya hubkii laga helo waddankaas ay wada degan yihiin labadaas beelood, hubkii laga helo inuu warsiha waa la sheegay. Ninkii ku diriraa inuu nabad baryay inuu maamulka u taalo waa aniga ugaasku waa guddoominaya dhaqanku. Kii tartiib isaga dhiibana hadda waa laga qaatay, ma ku noqayana nin walbaaba gurigiisa ha geysta waaye. Arrintaanu waa arrin aad looga shaqeeyey. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka qalabka sida qaybta 12aad General Cabdullaahi Aadan Xuseen Cirro ayaa ballan qaaday fulinta heshiiskan ay gaareen labada dhinac. Waxaa ku annagana ciidankii baan diyaarinaynaa ka sar ciidan ahaan amniga ka shaqeyn lahay. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad ku dhaqaaqdaan oo wacyigelisaan oo tiraahdaan wiil walba gurigaadii aad. Annagoo ciidanka diyaarinay iyo adinkoo wada socdaan labada geesba maraynaa marka dambe. Marka yaan la iloobin, waxaan idin xasuusinaynaa qodobkaas labada garabba odayaasha inay diyaar u ahaadaan oo inooga hormaraan waay. Abdullah Warsame Roble, Somali News TV, Balanbal.